guud ahaan dalka Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah looga bilaabay ololaha cagaarinta dhulka iyo sidoo kale bilicda deegaanka kaasi oo ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu sheegay in 4 milyan oo geed lagu beero dalka Itoobiya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamuud Umar oo ay weheliyaan hoggaamiyeyaasha diimaha ka jira dalka Itoobiya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka cagaarinta dhulka iyo sidoo kale bilicda deegaanka intaasii kadib madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Umar oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhirbeerista iyo sidoo kale in ay shacabka dowlad deegaanku ka qayb qaataan arrintaasi Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maanta waxaan waxa ahayd maalinkii dhirbeerista oo dalka guud ahaan lagu talagalay in la beero ilaa iyo 200 milyan oo geed oo hal maalina iyadoo taas ay qayb ka tahay in la beero qorshaha wasaaraha talaabii uu keenay ahaa in 4 bilyan oo geed wadanka lagu beero kulay faa'iido dhirta ay leedahay ka dhigsan tihiin marka qorshitan maanta aan halkan u joogna waxa ahayd qaybtii magaalada jijiga ama deegaan ku soo aaday oo la filayo iyadaa geedad ilaa iyo malaayiin iyaguna in la beero maanta ugu yaraan milyan iyo bad taw badan in lagu beero deegaanka oo dhan taasan saaka halkan u joognaa waxaan dadka kuwa dadaarmaynaa marka geedaha la beerayo waxaa kaliya la beerayaa geed maaha jacayl walaaltinimo isdhexgal iyadana la beeraya dadkuna inay faa'iidada dhirta ay fahmaan marka inaan dhir beerno iyadoo muhiim tahay kuwa jirana inaan kuwa hadda joogana inaan la jarina in arrinta maarta dadaar aan ku darno yaan jecelnahay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhankiisa qayb la hadlay ka qaatay dhirbeerista dowlad deegaanka Soomaalida oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu qabalayga 18-aad ka beeray in ka badan 1000 geed hadal kooban oo halkaasi ka jeediyana waxa uu dhignaa sida tan maanta waxaan u taaganahay in aan ka qayb qaadano oon muujino barnaamijkii ku dhawaaqay Prime Ministerka dalka Itoobiya qaybtii nagaga soo aaday deegaanka Soomaalida ayaan u taaganahay anigoo ku hadlaya magaca xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ayaa waxaan caddaynaynaa inaan ka qayb qaadanay oo ka qayb qaadanayno isla markaana aan fululeyno ballamihii uu Prime Ministerku dalka Itoobiya la galay hadda halkan aan taaganahay waa wareegga iskuulkii loo bixiyey Camaje iyo Gool ama awal hore loo jiray qoomaadaha oo aan ku tallaalay dhir dhan 1000 geed ilaa shalay waxaan diyaar u ahayn inaan beero geedahaas waxaan u korinaynaa sida caruurtanada aan u korinaynaa maanta xafiiska xiriirka arrimaha dowladda iyo mas-uuliyiintiisu iyo xaafadda 18-aad oo iskaashanaya waxay maanta dhirbeeris ku sameeyeen 1000 geed deegaankeenna waxaa laga fulinayaa in ka badan 2 milyan oo geed oo dhir ah guud ahaan degmooyinka iyo maamul magaalooyinka intaba lagu beerayaa anaga marka maanta waxaan sameynay waa in ka badan 1000 geed baan ku beernay dugsiyada ku yaala xaafadda 18-aad dugsiga axmed gurey maataha baradash iskuul yiraahdo iskuulkana halka ku yaala shacabkana waanu qaybinay dhir wax xiriirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan ee Star